ciidamada Amisoon ayaa looga digay inay door ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka Jubbaland oo bisha soo socota la filayo in ay ka dhacdo deegaanada Jubbaland. Maxamed uu karayaa warkan inoo si faahfaahinaya. Xilli shalay aan baahinay macluumaadyo ku saabsan in magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka ku meel gaarka ee Jubbaland inay la wareegeen amnigooda ciidamo taabacsan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe, kuwaasoo ciidamo booliis ah dhowaan ay tababar ku soo qaateen magaalada Kismaayo. Ciidamadan ayaa la sheegay inaheen ciidamo booliis ah waxay la wareegeen gudaha magaalada iyo weliba garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Waxaa hadda laga digayaa dhaqdhaqaaqyo iyo weliba in door ay ku yeeshaan ciidamada Amisom halkaas ku sugan, gaar ahaan ciidanka Ethiopia. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo ku magacdhar xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya deegaan ahaana kasoo jeeda magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland markan ay tahay ama ay joogtaba waqtigii loo madax bannaaneyn lahaa doorashada halkaasi ka dhacaysa, isagoo ka digay in ciidanka Amisom ay door ku yeesheen arrimaha doorashada. Waxaanu sheegay in maamulka ay xaq u leeyihiin in wuxuu ay maamushaan, isagoo sheegay in ciidamada Amisom halka ku sugan keliya ay ku shaqeyn karaan amarka maamulka Jubbaland ka soo baxa iyo weliba waxa ay ka dalbadaan. Amisom mandeedkeedu waxay dowlad goboleedka Jubbaland ka codsato ayay kula shaqeynaysaa, waana ashaab inay la dagaalanto, ashaab iska rabsadaan. Jubbaland waxaa ka jira ciidamo kala duwan, waxaa jooga ciidanka daraawiista, ciidanka booliiska, ciidanka nabadsugidda iyo ciidanka SNS Somali National Army. Dowladda Federaalka Soomaaliya afarta shay awood u leedahay waa arrimaha dowladda ee ciidanka National Somali, difaaca National Somali National Army iyo immigrationka waxaa gaarka u leedahay. Laakiinse dowlad goboleedka doorasho qabsanayso iyada oo madax bannaan, amnigeeda iyo doorashadeeda iyo diyaarinteeda iyo mas-uuliyadeeda dowlad goboleedkaas iska leh, ama Hirshabeelle ha ahaato, ama Jubbaland ha ahaato, ama Galmudug ha ahaato, ama Puntland ha ahaato, ama South West ha ahaato, waxaa dowladda federaal ay ku leedahay maala qodobada dastuurka 48-aad 50-aad 120-aad ayaa qeexaya waxa ay ka leeyihiin dowlad goboleedka dowladda federaalka. Dastuurka dowlad goboleedka ayaan lagu dhaqayaa habsami socodka doorashadaas. Marka Amisom mandeed aan ahayn, waxay Jubbaland u dirsatay igala shaqeeya dhexda aan ahayn ee leedahay ma jirto, taasoon arshaab inay la dagaalanto. Sideena doorashadu ciidan ashaab lalama dagaalamay weerar maaha, doorashada securitykeeda meesha ka dhacay iyo magaalada securitykeeda ku dhacay, booliis baa ku shuqul leh, wardiyana iyo hay-adaha kale loo xilsaaro. Marka waxa Amisom door ay ku leedahay ma jirto, waxay ka codsato dowlad goboleedka Jubbaland bay doorkeeda u noqonaya. Maalmahanba waxaa soo baxayay macluumaadyo ku saabsan in ciidanka Ethiopia oo qeyb ka ah kuwa Amisom ee howlgalka u jeega Soomaaliya inay ku biiri doonaan xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland, doorna ay ka qaadan doonaan arrimaha Kismaayo, taasi oo qalqal xooga laga muujiyey inkastoo xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ee qaarkood ku sugan magaalada Kismaayo hadda ay ka digayaan in ciidanka Amisom ay door weyn ku yeesheen arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale, isla xildhibaanka ayaa waxa uu ka hadlay shuruudaha ay soo bandhigeen xubnaha musharaxiinta, kuwaasoo qodobo ka mid a ay qiladhaan xooggan ay ka keeneen xubnaha u tartamaya xilka madaxweynaha, waxaana ka mid ahaa in musharaxa u tartamaya xilka madaxweynaha inuusan qabin qof ajnabi ah, waxauna sheegay in dhammaanba shuruudaha ay soo bandhigeen ay tahay kuwo ku jira dastuurka dalka u degsan. Tusaale haddaan kaga soo qaado, waxa aadka loo qeynayo naag ajnabi ah nin qaba, naag ajnabi ah nin qaba musharax ma noqon karo. Dastuurka federaalka Soomaaliya ayaa qeexaya in qof ajnabi madaxweynuhu naag ajnabi qaba inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqon karo. Tusaale tan kale laga qeynayo oo ah labada sane wadanka qofka inuu joogay, xataa adduunka way ka jirtaa, markaa meel ka tartamaysa xildhibaan u tartamaysa kurtuman siyaas waa inaad taqaano. Soomaaliya inuu joogo laga Jubbaland lama dhihin, Puntland iyada waxay tahay markii soo saaraysay shuruudaheeda inuu Puntland laba sano joogo, lagamana qeylin, waa Jubbaland looga qeylinaya markaa Soomaaliya tan inuu joogo. Intaas waxaa ku dhar qodob kale asna aada loo sheegayo ee lagu celcelinayo qofkii xil wasiir ama xil xildhibaan haya inuu iska soo caasilo, taas waa conflict of interest. Qof xil haya xilkaas inuu soo hayo uu hadda madaxweynuhu usu sharaxo ma aha, xilku hayo waa inuu iska dhigaa, waa wax standard ah oo wax xeerarka oo dhan ay la wada ogsoon yahay. Adoo xilka xildhibaanimo federaal haya ama wasiir haya inaad isu sharaxdo xilkaasi waa conflict of interest, waxaa ka faa'iideysanaysaa xoolihii dowladda iyo immunity wixii aad micnaha ayaa ku kofar gareynaysaa. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in Kismaayo aysan ka dhici doonin wixii ka dhacay koonfur galbeed dhammaadka sanadkii hore Diseembar doorashada halkaasi ka dhacday, waxauna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya loo baahan yahay in dadka ku nool deegaanada Jubbaland ay u madax bannaanayso doorashadooda. Jubbaland dowlad ahaan iyo maamul ahaan iyo ciidan ahaan waa isku filan tahay.
doorasho xor ee xalaal baana ka dhaceysa santuuqaasna lagu kala baxayaa. Cidda intaas ku qanacsaneen ee isleh wixii beedhaba ka dhacay oo Jubbaland ka dhici kara waa cid riyoonaysa, riyo maalmeed ku jirta oo aana garanaynin geopoliticalka iyo juqraafiga iyo Jubbaland waxay tahay iyo waxay ku sugan tahay aan kala garanayn. inta badan musharaxiinta uu tartamay xilka madaxweynaha ayaanan isdiiwaan gelin, waxayna cabasho xoogin ka yihiin guddiga doorashooyinka ay ku eedeeyeen inay si gaara ula shaqeeyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe. Lama oga sida wax noqon doonaan, balse waxaa isha lagu hayaa tartanka adag ee ka dhici kara doorashada Jubbaland waa haddii dhinacyada halkaasi ku loolamay ay ku heshiiyaan sida wax u socdaan hadda. Axmed Madobe ayaa doonaya in markii saddexaad loo doorto isla sanadkan oo waa markii saddexaad uu tartamaya xilka madaxweynaha, laba mar oo hore waa uu kusoo guuleystay markii saddexaad, markan wuxuu u tartamayaa doorashada. Wuxuuna loolan adag iyo cadaadisba kaga imaanayaa dhinacyo badan ay ugu horreyso dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ku baaqay in la dardargeliyo wadahadallada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa sheegay in aragtida ah midnimada iyo kala taga ay ku kala fikir duwan yihiin dadka ka soo jeeda deegaanada Soomaaliland. waxa uu sheegay in dunida ay aqoonsan tahay oo keliya inuu jiro Soomaaliya, ha yeeshee Soomaaliland muddo 30 sano ah ay raadinaysay inay ka go'do inteeda kale Soomaaliya, laakiin uu sheegay inaysan jirin ilaa ay hadda guul ay ka gaareen. waxa uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu ku baaqay in la dardargeliyo wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland, isla markaana guddigii dhab u heshiisiinta uu magacaabay madaxweyne farmaajo hooshooda qabsadaan lana qanciyo Soomaaliland. in wadahadal dhab ah la wada galo, la dardargeliyo wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland, taa isagoo ka duulaya madaxweyne farmaajo ka warqabteen inuu soo saaray guddida ama commissionka dhab u heshiisiinta iyo wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland, guddidaasi in ay shaqadeeda qabsato, gogolna la dhigo beesha caalamka iyo cid kastoo la danaynayo iyo madal kasta oo dhexdhexaad ah oo ay walaalaheen ku qancayaan kuna niyadsan yihiinna la isugu tago. waa halka aan rabno inay ka soo baxdo tub ama roadmap wadahadalladu qaataan oo lagu heshiiyo oo aakhirkii wixii markhaati duniduna ka wada tahay labada dhinacna ku wada hadleen, labada madaxweynena ay isaga yimaadeen madaxweyne farmaajo marka labada guddi ay soo jeedintooda iyo taladooda iyo maxsuulka wixii lagu wada hadlay ay soo bandhigaan, la yidhaah taasaynu ku gebagabaynaynaa oo loo qaadayaa afti, mahaabaad ogoshahay iyo midnimo mise waxaad leedahay maya waxaan u baahannahay. marka qof waliba ra'yigiisa waa u xor, sidaasaa uu dhigayaa caqliga saliimkii. annagu waxaan leenahay walaalayaalow, miiska wada hadallada aynu isugu nimaadno iyaynaan ummadda iyo da'yarta soo koraysa oo iyaguna mustaqbalkooda in ay ka taliyaan xaq u leh. maanta shacabweynaha Soomaaliyeed 157 ka yar waa dhallinyaro, dhallinyaradaasi waxay rabtaa in ay masiirkooda ka taliso. wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaan qabsoomin sanadihii ugu dambeeyey, waxaana tiri ka dhowr jeer fashilmooda hadalla la doonayay inay dhex maraan, waxaana madaxda Soomaaliland ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay kasoo horjeedaan wadahadalladaas. guddiga dib u heshiisiinta galmudug ayaa mucaaradka waxay ku eedeeyeen inay siyaasadeeyeen howlihii guddigooda loo igmaday. axmed tifo xasan ayaa warkan inoo dhammaystiraya. guddiga dib u heshiisiinta maamulka galmudug ayaa weli wada sidii ay u xallin lahaayeen odayaal dhaqameedyada kasoo kala jeeda beelaha dega deegaanada maamulka galmudug, iyagoo sheegay inay ka go'an tahay inay helaan galmudug mid ah iyagoo ku heshiisa dowlad goboleed hal meel laga dhiso. guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta maamulka galmudug ee uu dhowaan magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, ninka la yiraahdo Dr. Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi Baadiyo, ayaa sheegay in laga doonayo in aan la siyaasadeynin shirka la isugu keenayo madax dhaqameedyada maamulka galmudug, isagoo ku baaqay in loo midoobo sidii loo heli lahaa bulsho midaysan kuna midaysan maamulka galmudug. waxgaradka iyo aqoon-yahanada siyaasiyiinta reer galmudug meel kasta ay joogaan waa inaan la siyaasadaynin dib u heshiisiinta galmudug. dib u heshiisiinta galmudug ma laha mucaarad iyo muxaafid ma laha,
dowladda Soomaaliyeed oo ra'iisul wasaarahaydi muddo dheer halkan uu joogo waxaa ka go'an inay baahidii loo qabo ku saabsanaa fudaynta shirkan amba logistic ha ahaato amba ha ahaato amni ha ahaatee inay meel fiican soo saarto ayaa ka go'an annagana guddigeena dib u heshiisiinta waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadku inay kasoo wada qayb galaan ayaka oon meelo kale milicsan mashaakil kasta oo jira iyo fikir kasta ay qabaan ay la yimaadaan dhuusamareeb ayaan horta ugu baaqaynaa shacabka soomaaliyeed waxaan ugu bashaareynaa insha allaahu galmudug marar badana wax laga sheegay eh galmudug oo nabad ah oo dadkeedu heshiis yahay oo dowlad ka dhexaysa samaystay oo dowlad ay heshiis ku yihiin oo soo celisa amnigee kala dambaynta galmudug soo celisa oo horumar ka shaqaysa say ku imaan lahayd ayaan ka shaqaynaynaa annaga feeska ugu horeeya ee hawshan loo igmada ayaan ka shaqaynaynaa feeska dambana say noqon doonaan insha allahu dadka ayaa ka tashahaya waxay ku tashadaan guddiga dib u heshiisiinta maamulka galmudug waxaa magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee soomaaliya si ay u keenaan odayaasha dhaqanka in ay uga wada hadlaan waxyaabaha ay kala tabanayaan iyagoo sheegay in ay diyaar u yihiin wax walba oo tabashooyin ah oo hadda weli ay qabaan beelaha dega maamulka galmudug in marka hore la isugu yimaado magaalada dhuusamareeb si loo xaliyo qorshaha ayaana ah in odayaasha ay soo xulayaan xildhibaanada si ay u soo doortaan guddoonka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka galmudug iyo ku-xigeenkiisa shanta bisha soo aadan ee agoost ee bini curan doonta ayaa la iclaamiyey in shirkan uu ka furmo magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug markana soomaaliya ayaa waxay aqbashay dalab uga yimid ururka iskaashiga islaamka soomaaliya ayaa shalay waxaay magaalada muqdisho kula saxiixatay heshiis ururka iskaashiga islaamka si loo unko xarunta erga goboleed ee ururka iskaashiga islaamka uu ku yeelanayo soomaaliya kaas oo ka dhigaya xafiiskii hore ee isku diwidda howlaha bini aadanimada erga goboleed dhammaystiran oo ku suntan howlaha siyaasadda iyo bini aadanimada heshiiska oo ka kooban qodobo dhowr ah oo iskaashiga iyo isku duwidda dhinacyada siyaasadda iyo bini aadanimada ayaa waxaa kala seexday siyaahayaha xokeeyaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane danjire siciid xaaji maxamed oo haystay wakiilashada sharciyadeed ee wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee jamhuuriyadda soomaaliya iyo danjire taarik albarkeed oo ah kaaliyaha xokeeyaha guud ee ururka iskaashiga islaamka arrimaha bini aadanimada dhaqanka iyo bulshada shalay ayayna ku kala sixdeen gudaha magaalada muqdisho markana xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho ayaa la sheegay inay soo hagaagaysa iyadoona dhaqaatiirta ay rajo wanaagsan ka muujiyeen cali xasan cali ayaa si faahfaahinaya xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cabdiraxmaan cumar cismaan injineeriiso ayaa ka soo reynaysa sidii ay ahayd markii hore iyadoo dhaqaatiirta ay rajo wanaagsan ka muujiyeen in isaga iyo dhaawacyada kale ay soo bogsanayaan marba marka dambeysa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda soomaaliya khadiijo maxamed deeri oo ka mid ah guddiga heer qaran ee loo xilsaaray la socodka xaaladda dhaawacyada islamarkaana ku sugan isbitaalka lagu daaweynayo guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa iyadoo la hadlaysay idaacadda ku hadasha afka dowladda ee radio muqdisho waxay sheegtay inay aada uga soo reynayso xaaladda caafimaad ee duqa muqdisho sidii ay ahayd markii hore xaaladda caafimaadka guddoomiyaha gobolka banaadir iyo bukaanadii kale ee la socday way ka soo reynaysaa maalinta ka dambeysa sidii ay ahayd qaarkood waa laga soo bedelay sariirihii lagu daaweynayay insha allah waxaan maalmaha soo socda rajeynaynaa in xaaladiisu ay sidii ay ahayd ay kasoo reyso ayay tiri wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha khadiijo maxamed yeeriye safiirka dowladda soomaaliya u fadhiya dalka qatar cabdirasaaq faarax cali taano oo faahfaahin dheeraada kasii bixinayay ayaa sheegay in qeybta xaalad deg deg ah laga saaray lix ka mid ah bukaanadii la qaaday haddana guddoomiyaha gobolka banaadir iyo maxamed cabdi maxamuud gabowse ay ku harsan yihiin qeybta xaalad deg deg ah safiirku hadalkiis sii watay ayaa sheegay in guddoomiyaha degmada warta nabadda seenib xaabsey oo ka mid ahayd dadka dhaawacyadooda cuslaayeen loo sameynayo weji qurxin maadaama meelaha dhaawacyada ay culus ay kasoo gaareen ay kala ahaayeen wejiga iyo muruq lugta xaaladeedu ay aada u wanaagsan tahay waa mahadsantaha cali ugu dambeena dhegeystayaal qof qaba cudurka ebola ayaa laga helay xadka dalka dimuqraadiga ee congo iyo rwanda
kiiska labaad ee cudurka Ebola ayaa laga helay magaalada Goma oo marin muhiim u ah isku socodka labada wadan ee Dimuqraadiga Kongo iyo Rwanda. Dalalka bartamaha qaarada Afrika ayaa xilligan waxay wajahayaan cudurka ugu xumaa ee faafa, kaas oo dilay in ka badan 1,700 qof. Sanad ayaa haatan laga joogaa markii lagu dhawaaqay in cudurkan uu jiro, waxaana laga cabsii qabaa inuu ku sii faafo dalalka gobolka. Waxaa la fahansan yahay in bukaankan uu u soo safray ilaa iyo 100 kilometir kor inta uusan soo gaarin magaalada Goma oo uu yimid 2 isbuuc kor. Hase yeeshee, toddobaadkii la soo dhaafay ayaa lagu arkay calaamadaha cudurka Ebola lagu yaqaano. Thank you.